kulwaan eegina may anigu taa isku ma jiro suuraday baa taabatay maxay baa taabatay adkaatay inta doonaysa gabadh sanbacada caawa maydaan u xiisin gabadha tiraahda taani mar waa basbaase wallaahi nimca dheeman sahra waxaan islahaa inamada xoog ugu yaacay inamada xoog ugu jecel gabadha sanbacada gabadh sanbacada sheeka sanbacada inta rabta hadda sheerta intii tiimkii fariida idinku shaashada ku wareega anigaoo sheeka sanbacada anaa taas ku haysta dimirka wuxuu xaggana ma ku jirtaa xaggana ma ku jirtaa ilaadeero waxaa layidhi ma taqaana tukaha waxaa lagu yiri ugaadha waxaad u qaybisaa midho iyo hilib markaasuu yiri inta aan u yarahayna hilibka inta aan u weynahayna midhaha labadiiba isagu isku daray maaragta caqligaha waayen waa saa doqona inta aan ugu yarahayna buu yiri hilibkay leedahay inta aan anigu ugu weynahayna midhahay leeyihiin socoto maxaad ku diidi waaba nimco ilaahay ku siiyey sawoog wallahi sheeka sanbacad be siciid yaraa xitaa saa ula soo kala baxay inamadii baan arkaa oo saa isku kala bixinayo gabadh sanbacada raba waa raaliyo u yaqaanaan moogtahay gabadha sanbacada inamada waxaa u yaqaanaa raaliyo markaasuu i dilay markaasaan guriga iska joogay markaasaa reerkiisa igu tuntay markaasaan usii fadhiyey markaasuu saaxiibada guursaday markaasaan iska sii fadhiyay soo tuko ilaahay kaa aqbalo ii soo ducee inta doonaysa yaa farxiya luula soo dhow ood ku maadsantay loofkaaga walaal cabdinaasir baa xitaa sheergaranaya gabadh sanbacada raba waa waray way dhaaftay tani waqtigun baan eegay 2 daqiiqa idiin hadhay ciddii badata unbaan anigu ka sheekayn doonaa sheekadooda ya hani forefa xitaa hadda sheergaranaysa ina cali baa sheergaranaysa shuushu muusaa sheer garanaysa show dadkuba waxay wada rabaan bas sanbacad show dadkuba sanbacad bay wada rabaan nishra xitaa weligay ma arag iyada wax sheer garanaysa sanbacad bay rabtaa muumina waay maafiya geera lay gabadh adag baan ku moodaya ma sanbacadaad ku jirta tiim sanbacad bay ku jirtaa khadra adeed baa xitaa sheer garaysa ha raaliyadu way kaga faa'iideystaanba gabadhiba gabadhay uga jilacsan tahay xagga ninka u jilacsan tahay u dabacsan tahay waa gabadha lagu tunto laakiin gabadhba gabadhay ka adag tahay ya waa gabadha wax iska celisa aan iyaduna de wax dulmin inaad wax dulminaysa maaha ha dulmin adigu dulmi ha u geysan ha dhibaateen ha ku buuqin ha ku kululaan ha ku qayrin laakiin qof soo jeeda noqo xoog yaan lagugu tumin waa maria xitaa maria maxamed weligay wax sheer garanaysa xitaa ma arag anigaan arki jirin faa'iise axmed weligay ma arag mumtaaz ya xuseen baa xitaa raba gabadh sanbacad farxiya luula queen ya ruweyda adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay tiam 1 daqiiqa idiin hadhay daqiiqadii u dambeysay tiam sanbacad dab yar ma shidayaan laakiin waxaan eegi doonaa tiam 700 waxay kasoo qaadeen 400 bay gaadhsiiyeen idinkuna waan eegi doonaa bal inta aad geysaan ya qoladii badata 800 800 800 900 900 200 baad ku darteen 200 daas meelis waxa weeyaan way dhacday horta daqiiqadii tiam friid baa idinka badiyey tiam friid baa tiam sanbacad ka badiyey oo boodhka saa u cudsiyey calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay muhamed tiam sanbacad waa laga badiyey tiam friid baa ka badiyey tiam friid haddaba idinku hadda dabaaldegaya 100 hare xidha oo 1000 keyga saa u xidha sheekada laga sheekayn doonaana waa ya sheeke fariid ilaahu fariid ka dhig ilaahu haygu ceebeen gabadh fariida caaw ya way iyo 50 iyo 80 adkaat xidhabade xidhe thank you aad baad mahadsantihiin madaxa korkiisa aad ii saaran tihiin
caawo iyo habeen dambe. Caawad xidhan sheerti shaashadana garaac subscribe-kana ya qolka soo yar kiciya habeen dambe habeenka ku xiga qolka furihiisa waxaan ku wareejin doonaa inagoo wada socona dhammaantiinba waxaan ku wareejin doonaa odayga qolka laha booskii qolka marka qolka qurux badan si aynu u wareejino caawa iyo habeen dambe subscribe-ka kor usoo qaad. آمين إلهي ويقو أستر أدباد ما سنتين تنكي واد ما سنتين دمانتين تين كايجي دات كايجي قربة هايجي واي أنا دات كان سواقة قبرنا هذا با فوسي يا فاضمة يا حوي مرقح وا ومربي مربي ده متقانا يقوى مربي إن أبو حياة مربي محفاتوية فاطمة مربي محالة مربي وحالة يراه دا مربي محالة يراه دا ريركم انت يسوغن ويدي ريركم انت إنه مربي دا يقانا مربي دا ما تقانا مي وان شوغا او كمتي قدونا رويال مركز دا قرب كيسان هاي هرانا او اها هذا دو صانو قدنا سيدي امبانو فرليا قرب كيسا dad laga tegi karana ma tihiin dad wanaagsan baa tihiin waxaad tihiin dad qurux badan waxaad tihiin dad qalbiga ka qurux badan marka waa idinla joogaa insha allah calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu aragsan my sister besti wan soo dhowo suurilay soo dhowo walaalo salaam يا ولالا سلامة ما كان قاعدة ولا شيء ما استوى سيسد ولا على كتشرت ما هي مقشط يا ولالا حتى أنكم مغ ولي كم مغلا لكن حوجا حتى والله كم مغلا ما واحد قاعد ليش أديكو ما ديكا كم كتشرة ديكا كتشرة حتى ما هي مقشة ها حتى والله كم مغلا waa in salaam waa in salaam jirmaan tiim aad ka tahay oo dhan isku duuduub oo faadmo ugu weyntahay waan kaa qaadni walaal qorxay sharafay maxaad noowday walaal walaal xami laakiin qosooyin bay dhexmaaxanaya oon baqayaa may walaalaha cabsan ma qashaaday kugu dhacday يا هنا كو اني اي قداي اي كو كو اكلا صاحبة داي كو داعداي وحن ميد اني قداي ميد كو داد كلا كو داعداي قبتا كو اخا وطادو كو كو تا كو كو داعداي كو سعو ولال عود كانو ولال كور يرقاد قلبية سوف اللي هاسك حرا ماي دقا وانسك حرا دقا وانسك حرا هادا سعادة داي ما مقلا نسكا ساري ديجي هي هلا ها هذا سيفي عم بلغون مقلا لغون مقلا كوسا ها من كابا يا حقو بلا بيا waxaan ahaa gabar yar oo door iyo toban jirta oo aabaheed iyo hooyadeed labadaba quuteen ilaahay ha u naxariisteen walaal ka weynoo fiican codkaaga googo ayaa walaalo inanta khadka xoogaa wey codkeeda uu nool yahay
وقف شاكين كريسة وقف خد عدكر بيرين أرهنتي لكن ها لكن خد كاكا كوكو أيا وانكو سعون يا ورا العيل ترى وانكو سعون يا إن أنا نحلي بلان لقلني أيا سوقينا 8 دقيقة كهدي هدي أنا نغتري دا دارنا ساعات يا بيو بي سعونس ساعات يا بيرا إن أنت مساسة أخذ كي يمكن لحمة ولا على منا مغشى أم عبد القادر ما هو شيء ولا خد عبد القادر ما هي ستخد خد ما هي ستولى لي شو ذا لقى في عن رقمه ذكره توس كبا وحرو كس يا هنا فاضمو هي كبا حرو واي وان حدانا يا صدح قفا سعره بس قفا سواق طوحي مقودا تاوزن عاونا تاوزن حمد كوين سودو وهذا سعر الكوميتي واي كوميتي ده انا وقت اي كسو ما حمد كوين بارير كوميتي والله كل يعني انت عركا يا حالي يا بنا كوميتي ده انا وقت فتا كول بيكون مقنت كول صاغة بدي مرحة صاغة وتلوث ودعي دي هاي قسالة الدار داعي عبد النور با سارانا انكو قسالة دار يا داعي داعي شودو حتى انكو سعونا يا عيل ترى هاي قدري من عاج سولالو صوفري سو شاه سو انا كو سعونا يا فاضو وكاد انا كو سعونا يا وكاد هذا هو احمد دب من رسالة فاضو السلام عليك رحمة عليكم السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته داعي شودو aad bad mahadsantiin barnaamijka wada insha Allah dhexdan kaga sii tuuraya warka wataan uu si fiicnaan lahaa warka wataan uu si fiicnaan lahaa hadii ma aragtay marka baasha meel dhexe maraysaan aad ma aragtay kelmad kelmad wanaagsan aynu marka ku socdayn way iska soo yaro warwareego daaci noo soo laab way idu ma diga soo qaban ha oo soo qaban soo ka way aad bad mahadsantiin hay hay murgu waxa iska joogba leeyahay adaa faad bay asaalada noo darreed aan warkii kala tahay ku soo dadku way diideen adaa ku doonayaa okay ruuxaanti ayaan soo saaray garabkaaga soo fariisay foosiyay iska ilaal ruuxaantu garab salaaxna way saaran tahay way tahay waan bilaabay kabihiina si toosan u xidhay ayay murgu xow waxaan joognay wadankii hay xaafadayada markaa hooyada iyo aabahay aniga hal wiil baan la dhashay inta kale hablaanu ahayn hablo badan baanu ahay haye aabo aad buu u kululaayo hablahaygu inaan baxbaxno inaan meelahani is istaagno waxaa kamuu heli jirin ugumay bixi jirin haye deetana inantii noogu weynayd ayaa nin keensatay oday oday bay keensatay inantii waa la guuriyo waa la galbiyo guri bay degto hablo kalena adigu guriyay degeeno waa la guurguursado intayadii kale markaa guriga joogna waa gartay hablaha waan u tagnaayo waan soo booqanaayo inantan markaa walaashay odayga guursatay saa uma soo baxbaxdo inta badan nooma timaado haddaan u tagno waxba kama soo helno anaga farmara baan kasoo noqonaayo gurigeeda xooguma jeclin laakiin walaalahayga kale guryahoodaanu aada u fadhiisanaayo kasoo shaahaynaayo waxaan kasoo qaadan karno kasoo qaadanaayo noo yimaado oo dad macnihii xor oo kale u dhaqmaya laakiin walaashaydana odaygu qabo qof xor u dhaqmi kara sidii qof xor u dhaqmayso kale ma aha xanba nooma sheegto nooma timaado nooma soo cabato laakiin korkeeda laga garanaya gabadhi walaashay odaygii waxay u dhashay 2 caruura wiil iyo gabad deetana way xanuunsatay oo xaqii baa u yimi way geeriyootay alayhi raxmaan inantii markay geeriyootay
عروتي جورجا لكاني تاتانا ان اوليجي ابا انكي ويا ري حكويري وحدوني انا كسيو كبر حكسي سنة سي اي عروتن اي او هايسو او كورسو انا عروتن قفو جوجي نينو تا لباتي عروتن رشادا يلا عروتن لوطن اي عروتن هلغدا انا عروتو ونقل على قوتي قلت اي سوالي ضحك يا روح ها تاتانا وحويري ما ميديكا يسين ام سميدان انا كدورتو ميديكا اي دور ام سميدان انا كدورتو هاي شكو وروي ها ارخا سوفير اهبا ما يانا كسينين تانا كو غرانا كسينين ارخا سويري ام حان كتعلان لهاينان انا كبدها كلا دحبه تاد سينيسا هاي وانا انا كدورتو وار عبدالي تدنا مركو أركدة أبا هذا الكوكو كبير إسكا أمسيو إن دهتنا واحد عادي هو يمرك مركو بحي أي ترور هدي إنه بسيا إنه قبل حسي سنة هدي ويسو ده إن أنتو قبلها كلا شيء كاستا أي أو كلا توي هذا إنه بسيا إسلامي شيء بيبقى هاي ده إنك محاجة الكوكو كبير سيو مركو استا أبا هو يا كي رقبه وكده كده مركو إن ما اسمها وفقوا هلا يا محيطها أنا دورنا يا محيطها حكسيسن ويا محكسيسن بالا دورتها أنا قبل كسين أنا أقول لك على أنا كسين عروت هدرت وتبانو بلا أنا هاي أول بمت خير قبل ما أحيان أول مرة أول دول أركي أنا نفي عن هاي إنه نو نعكسنا هاي إنه مركزي هربا تاتنا وحدة عادي إن أنا قال لي يعني أنا أي قال لي يعني بس حلي يقول شو دو ها شو دو ee walaasha waatii dimatay ilaahay xawn xariisto arurta ayreer bay ka tagtay arurta idinka maanta hooyo u ah arurta ayreeriyadoo la eegayo arurtaas inaana dhibaato laga duuleeyo waxa lagu sii xigsiisan ninki hebel ah ninki hebel ah ayaa lagu sii xigsiisan sarirta walaasha ku saaxay hay ها تاتنا وحد عادي ان هوي ما ماني وا اودي وين دي مكا ده اهم ولاكي ولا شي كوينا ما اودي وين ما بحالك ولا شي سا ورفادي ديباتي ما وحي تري مي وا لو سيي اي وحا ويان عرورتا درتود بانا لو سيي ما دام انا انكو نري وان اوغنا هنا انا خير قبن لكن ما دام انا انكو كنري عرورتا لا اجلي غود انا حكسيسن غبدان كو سينينا هوي ما علين كرينا او كلو ان كو دعين واي هاي بان كوريو نكي واليسي واي هاي باتري واي هاي بان اري ابا مادر هاي واي هاي بان اريو نكي واليسي اوضيقي مركي ليسي ان كوريجي لتيكي عروتين عنك حيستي ورطل لمبركو مركو حو واشي ما او ماي جاد لمبر لبا ان وا اوضي يوس بدن guriga hadan maanta aan meeday gurigan hagaajinayo wuxuu leey maalin kasta guriga lama masaxo dii uu cadaanaya gidaarka hadan salaada uska gara caruurta mariyan kan maalin kasta horta gidaarka saad u meedhisay nuurati baabad ka qaadayba sida barkii rinjigi gidaarka baad ka qaaday saad u meedhisay weelka hadan salaada xal haada maxaad waxan maalin kasta oday wax kasta aad qaado waa ka yuusaya wax kasta aad qaado uu ka yuusaya aleykum salaam soo dhawaada asxaabteen wax kasta oo aad qaado uu ka yuusaya ka gurmahayn haye ha maxaad ku ogaatay in waashimaana habeelay ma guur baa soo martay may wuxuu dhaafi kari laayahay xarqaanki ikii buu daadin kari laayahay oh my god marka that's why aad ku garanaysaa oday weyna ma yahay iska tacbaana oo lafihi ma garanayo ahay dambaajinina timaad ka tahay odayga afka hay gelin ninka caruurta ay raawgood lagu sii hataaba ninka lagu soo sii ha ka hadlayna bal iska sabar dacal uu isbedelaa
لعله اسبدلا على هاي او ان سيدي او صبريان او دي سيدي تبدا او غو او دي اي سيدي هاوشي تهي ايو ما تتبعو بلاباي شيلين اي ما سينايو لعك ها شيغي يوس كي با دير ان انت هدا نو سو كريو خلي هي الا انت دا ني ما ددمس مثلا انت كري ساعه دو انت دا ما ددمس انت دا مالو كريه انا مال الا هي وخير كسي اي واحد عادي ان هل كامر كي مريسو اوديغي سيدي يهي ايا ما انت دبا وخه بلاابين عرورتي ريريت كراعو كبا دير حتى جوق ترا هدا غودا كسار ان كير حدو هلا غودا كسار عرورتي اون بو ديليا هير waxay gaareen عرورتي عروتي عبسي او ويد مر العالم كل داك وصاو صو وصو سنقرية يا عياني عرريان عيان ما انت نبغى حنقول اللي جيشو مر كاو حنسقبنا مد سند وحك وحلا سند وحلا عيان سقبنا يوسكي العقل انتي بشارتي حلكي كلا عروتي اولا يا هيا وحي بقى سا ايو ده هجنا يعني وان يابنا ولا كل ابنا ما ده كل انت اقدر هاي ايو ما انت نبغى عروتي وحنقول اللي جيشو عروت هاي يا ريار متعبين كرتي أنا أقول أن أديك كومة شوغو، ربطان أن أديك كرابانة كومة شوغو، أرور تيرة بانو شوغا، أرور تيرة إيه مساكين تي هو يدود إلى هيك قاضي متهابن كرتي. والله هذا الأرور تمر تم بتهابته، أنا جاي أديك نقنسة. كو أي أي باري رونا ويرغتير هاي بابا شاكا كلاي. أها أرور تمر تم بهذا أنا جاي أدق أنا قنصة. هاي. مركز سويري. يا إما ما أنا قد عرفت إلها سا وما أنا تقول سؤال في علنسا ولي جاي من روش هذا بعدين قد ناقي قوم سؤال في علنا كأنت أنت وساي ريبو يصير بحال در بحال ده وابس ما هو مود فن لكن وابس مركو ساعة وساقاد وسو وابي تقول تبعد الأشياء أكثر تقول فدي قرن ويدنا إيه دبك أوجدي مركو سو وابي بعرك بعدين عر هذا دي قط فتو والله هنا نكلا بحال أنا كعاني قادم عروتي الرنكة علنية تموت هاي هاي فريد أبد هاي أو عرض تي مكاس بتي فريد البدن تانو حد عضي أو عرى ريو الباب في بنو قصي حلو أو بحيو مقالة دو أهلي مقالة دي مركو أهلي مشاد بوطون تي أدوه مقالة دي مركو كم مقنا أيو هدو يمي هاي ما ده وحو صامري حافظة يدي حافظة يدي مركو صامري ايق انا قوان سليني قوان سخلافني قوان لكن وحبا كمان اوران ورقد ما ويديسن كمان سو قادين افور وان كاتيق يا كمان اوران اساقون با مركان كوري عركي اتابا واركي دينا ناقل تابن كريا عانان اهيم وديار سان الربتين اسكي عيدي سادوه قعان تلا سو قلو بوين شيري دي فيراد ناكتن اسكي عيدي سيد مهايستي دي دوري تومن شركة اهي اسكي قد حافظة يدي بصامري حافظة يدي مركو صامري حيدي قبرتو ويوغو حدا الأدك تهي وحويان حدا نقع عنقاد بيب بلوضي قبرتا تاني وحويان دباتي دي دايقو بدا تهي انتاس ببوغ بانكو نولا عين ودا نولين وحن دوني قبرتا اينا فرا الكينا مدادين حوغا ليق ليق دي لكن مدادا انفور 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 وكلي اعتاكو موچو وغن مركو حو هاي وحي يروح عندوني قبرت أنا فرو ميت كله نادي يجوا بدشة Oh my God أنا مو عليه نيكو أنا قبرت يجي أنا فرو صح أنا كي مركي ولا عشرة دمتي حكسي سنة ما صاصي كوري يجي هبلة بدن يسومي شو عن
aba markuu halkaa kasoo galay soo fadhiistay buu yiri haye maanta wiilka guriga jooga ma dhibaa jirta uu soo fadhiistay ayaan kuuri balbal warayso wiilkani anigu waxaana garanayno caqligayga gelin buu ka sheekeynaya bay hooyo ku tiri wuxuu sameeyey odaygii baa yiri maxaa jira adeeroo balwa rano markaasuu yiri waxaa jira gabadhii waan isfahmi weynay waxa weeyaan intaas sanadka muddada sanadka wax la-aan wada nooleynba ismaanaan fahmin nolosheeda waa isku adkaatay maadaama aan isfahmi weynay gabadhii waxaan doonayaa inaan madaxeeda idiin soo wareejiyo gabadha aan furo furin kaliyaata ma dooni waxaan doonayaa inaad ii bedeshaan oo gabadh kale aad isiisaan caruurta ila korisa tukaanba kow lagu dhashaashada garaacaas haaday oo hibaa tiinkiyo qalbigaas ku qorantay qofkii koowaad ee caawa saaray ayaad aad baad umahadsan tahay sharaf badan hibaa waxaad ku qoran tahay qalbiga qaybta tiim adkaata ay degan yihiin baad ugu sarreysaa tiinkiyo huno caawo iyo habeen dambe ayaa ka hadhay intaan qolka wareejin lahayna inaga qurxiya subscribe-ka inaga qurxiya deetana waxaa dhacday marku xow halkaa markay marayso ayuu aaba markaa saa u eegay markaasu yiri maxaa tir kusoo celi waxaan doonaya de gabadha in lay bedelo gabadh kale la siiyo haye saabaan aaba wuxuu ku yiri meesha markaa ma meel dhar huu dheedheynta koona lagu bixiyo koona lagu gashanayaad moodi gabadha magtada waa la qabsada saa bedelay gabadhii hore lagugu dhufay dahaye meeshani adeer maaha meel dhar inta lagu siibo dhar kalena lagu xidho maaha kuwdhi gabadhan aad tiri waan furayaa horta halkaa kale maba kacdid madaxeeda halkaa dhig warqadeeda albaabkaasna kadig albaabkaasna kadig waxaasna wax laysla yimaado waa wixii rag isku leyn jireen mar dambe kelmadaasi marbay kaa soo baxday mar labaad ay kaa soo baxay ururka reer xoolaha ninku haye halkiibuu warqadii laygaga qaaday furinkii ku dhacay anigu ma ogi waxaas warkama hayo ninkii baan guriga u joogaayo cashadii baan sii samaynaya caruurtii baan seexinaya waxaas leyay ninkii guriga lahaa uu soo socda waxa dhacday halkaa markay marayso marka xog ayaa layimi oo layguyiri ninkii uu ku furay soo baxdagay caruurtiyo ifuray ahaa raxmad ifuran dharkaygii inaan ilaa waan ku sigtay dharkaygii baan soo qaatayo gurigaygii baan imay gurigaygii markaan imo aniga caruurta gurigii aan joogno markaa waxa weeyaan markaa waxay ahayd markii qabtu dhacday ee gobol baan markaa ku deganayn oo lagu kala qaxay wadanka lagu kala qaxay gobol baan joognay waa guurnay waxaan u guurnay markaa walaalkaygii weynaaye joogay maraykanka curadkeedii inankaa keliyatan aan leenahay inteeda kale waa hablo ayaa wuxuu yiri waan process baan idiin xiranaya kaalay nairobi baan tagnay nairobi markaan tagnay hablaha yagana anagu annaga isugu filan ma baxno hablo uma baxno rag uma baxno saaxiibe ma nihin banaanka kuma soo sheekaysano annaga inteedana saaxiib ah inteedana saaxiiba inteedana wada sheekaysana inteeda mar islayna mar heshiina marba gurigaa kama baxno aabahay haduu suuka nagu arko fadma halkaasaan kaa di ilkihiina waad qabtaa ala wadaa weyn odagaa saa khasaar qab haye ilkihi wuxuu igu yiraahda waan idiin soo sheeka dhaaf wuxuu yiraahdaa maxaad horta war u yeelan weydi markuu yuusayo maxaad gidaarka u dhaqaysa guriga maxaad waalka maxaa la dhaqdaa uu leeyahay horta kaalay adigu midha uru ma yeelanaysid maxaad ugu yeelan weydi ilkihiina ma daadin daahiba ma dhaafin marku xo laa xawla walaa quwata ilaa billah haye meydkaaga jiida waa taas haye deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso walaalkay wuxuu yiri nairobi kaalay process baan idiin xiranaya nairobi baan nimi nairobi haddaan nimi madarasad guriga u dhow baan dhiganaa madarasada markaan kasoo baxno gurigaa nimaadna annagaa bulsho isugu filan albaabkaa kama baxno abahyo dab iyo naaro suuqa hadduu nagu soo arko anagoo wax ka doonanayno suuqu nagu soo dhex ulaynaya naa maxaa lasoo baxday ma ogola bixid iyo meelaha la isistaagayo waxaasoo dhan uu ka dhinta haye marxuum ayuu ahaa haye waxa dhacday halkaa markay marayso
ayaa inan baa markaa gabadh markaa aanu isyar baranayo xaafadaha gabdhaho dhan baanu iman jiro nala sheekaysan jiray guriga noogu iman jirayo wayna barteenoo gabdho sheeko badanoo guriga iskaga jiro iska asturan baanu ahayn gabadh markaa hablahaanu isnaqaanay ah ayaa waxa u yimi inanay qaraabo yihiin oo maraykanka ka yimi inankii uunbaa guurdoon buu ahaa inankii markaas sigtay reer halkana gabdho waxa u jooga qurqurux badan oo iska asturan oo gurigooda jooga oo akhlaaqad leh reerkooda tarbiyeeyeen baa jooga halka hay thank you kusoo qor ya soo dir horta ma fiirinay love soo wada saara maxkamada wareegta oo ruuxaantii libaax saa udumas libaaxaas anigu isagoo aniga ku dhacmatalof soo wada saara maxkamada wareegta alwar idinkoo maasan maxkamada wareegta lof soo saara idinkoo maasan please maxkamada wareegta lof soo wada saara halmar please gacanta ha bakhaylina gacanteeda maarata ilahay waxsana soo geliyo waa qof aad u qiimo badan waa qolka caawa waa nuurisay baryaha nalka ka dansanaa thank you kusoo qora maxkamada wareegta please idigoo maasan lof soo wada saara shaashada wada lof ka dhiga maasha allah tabaarak thank you hona sharaf waxaa dhacday calaykum asalaam walaalo may kuwin sharaf badan aan kaa qaaday salaam waxaa dhacday markaa marku xow inankiiba waxay ku tiri war gabdha halkan jooga asturan oo gurigooda iska jooga qurqurux badan gabdhahan gabadhka baro inankiiba korkaa naga tustayo inankii anaga hablaha yagii oo dhan wada socona anagu igala soo dhex baxay anagu iga helay war cadaaday aniga markuu iga helay inankii sheeku iisoo bandhigtay sheekadii markuu iisoo bandhigtay waxaan kuuhi sheekada waan kaa aqbalayaa laakiin shuruud baan wataa shuruudda aan wataa waxa weeyaan waxaan ku yiri shuruud baan wataa shuruudda aan wataa waxaa weye horta anigu inan ma ihiyo inan garoob baan ahayo odaybaa xigsiisan laysiiyey walaashay ka dhimatayo odaygaasa waxaan la joogaa muddo aan sanad gaadhay bala noola gabadh ma timay gabadh ma ihi haddaad igu gelaysay haddii kale gabadhii xalay isoo qabo ow najma soo qabso walaalo sharaf bada aan ku sugeynay waxay taqaanaa intayra soomaalida balanta taqaana weeyaan soomaalida balanta ma qiimayso laakiin najma madaxa korkiisa way kasoo baxday balanta weliba waqtigii bay timi thank you najma soo dhowo in yar baa ii hadhay halkaa ii fadhi mise waad bilaabi oo aniga muud kale walaal maadaama adiga sheekada kugu dhacdo dhib maala inaadir iska dhamayso waan ku sugi karaa weyn maa way markastagabadha ka guryaahay koolka soo qabo murku waxbaa kool doonay ku soco walaal halkaasaan idin ka wadi doona maadaama ay qofkan isaga sheekada ku dhacday qofka ay sheekada ku dhacday markaan sheekada soo qaadno isagaa naga muda laana isaga uu ku dhacday sheekada aduma dhaadhame ha hayi soo qoraan idin duceeye calaykum asalaam ku soco walaa najma codkana kor u qaad ha walaashay horta sheekadii ku dhacday waxaa weeye kusayar oo insha allah hadalkana inaan soo kuubo oon soo gaabiyo nayaan isku dayaa in badan may dadka hadallada ku fiican dee sheekooyinka si fiican ugu sheekeyn aqaana laakiin waa dadaalayaa intaan hadli karo ama sheekeyni karo insha allah asxaabtaadana inay dhiirigeliyaan baa ka rajeynayaa waa codkayga waa caadi soo maaha waa la maqlaa haa waa lagu maqlaa haddeer haa hortaani qisadayda ay ku bilaabtay sida tan hadda ka horba waxaa dhacday inaan wiil isbaranno iska baranno halkaas iyo facebooka wiilkii si fiican aan isku xiriirino jacayl wii soo bandhigtay jacaylkii aan ka aqbalay aniga waxaan ahay gabar joogta kenya gaar ahaan nairobi
marka wiilkii maasha allah jacayl buu isoo dhaban dhigtay. In badan baa wada xiriirnay, mudda waxaa wada soconay 2 sano iyo barah. Waan isfahnay wiilkii, waxaan dee magaaladii Nairobi buu sidii ku yimaaday. Waqti baan isla qaadanay, codka yar dheeraa bay kuleeyihin walaal. Si fiican baa wiilkii isku sii baranay. Wiilkii aniga qaab ahaantiisa maasha allah wuu qanciyay, isagana sidoo kale siduu igu dhahay iga sheekeeyey. Kadib waxaa dhacday inuu cideena iga soo doontay maasha allah si wanaag iyo sharaf. Cideena buu iga soo doontay. Waay markaa intu markuu kusoo doonayo inanka maadaamaad Facebook iska barateen, xaguu joogay? Halkaasi wuxuu jiray Mareykanka. Markaa mayse aragteen oo qof aad se aragteen maaha markanu kusoo doonanayo, mise idinkoo sidii waad kulantay? Intuunan xaafada iga soo doonin baa wada kulanay oo sheekeysanay, waxyaalo badan iska fahanay. Waay kadib waxaa dhacday cidii buu iga soo doontay, aabbahay buu imaad, familkoodu soo diray, wuu usoo sheegay xaafadii bay sidii ku imaadeen. Maasha allah si sharaf leh, wanaag badan baa laygu bixiyey. Habeenkii arooskeeni wuu dhacay, si qurux badan buu ku dhacay. Habeenkaas ma aqaan waxa ku qiyaasi kara farxaddayda. Arooskii maasha allah si wanaagsan buu ku dhacay. Waa lasoo gabagabeeyey asxaabii kulli, gurigii sidii baa laygu keenay oo lii soo gelbiyey wiilkii. Ilaahay amarkii waxaa dhacday. Marka adi aan wada joognay 2 bilood, wiilkan wuxuu haystay 4 bilood fasax ah. 4 bilood fasax wuu haystay. Waa 2 bilood markaan wada joognay, bisadexaad uur baa igu soo baxay. 2 bilood markaan wada joognay, codkaaga maalba walaalo hoos u sii gaabanay. Bishii saddexaad baa waxa igu soo baxay uur. Bishii saddexaad ayaad waxaad ogaatay inaad first baby-gii caloosha ku qaaday? Waay aad iyo aad. Markaasba maasha allah si farxad leh 2 bilood buu meeshaas adi bilba ila sii joogay, kadib meeshiisuu ku noqday. Waay marka 2 bilood uu kula joogay, laakiin noloshiina dadaad isku qanacsan tihiin oo aan ku faraxsanahay waliba maasha allah 100% qof oo wuxuu ahaa aad ugu qancay aan nolosheeda aan dhihi karo nasiibkii u weynaa wuxuu ahaa nolosheeda kusoo biira oo iftiinka iyo shida maasha allah. Waxaa ahayn dad iska xaafad waxaan kasoo jeeday dan yara, alxamdulilah. Marka wiilka wax badan buu iga caawiyey, khayr allah siiyo mararka qaar. Kadib waxaa dhacday caawinta marka laga yimaado maya inuu ku caawiyo garab istaaga marka laga yimaado nolosha adiga isaga idinka dhexaysa qof aad noloshiisa ku qanacsan tahay buu ahaa kugu wanaagsan, isaguna kugu qanacsan. Aad iyo aad qof aan ku qanacsan noloshiisa ku qanacsan. Wiilkii markuu baxay oo xagga tegay, adi 4 bilood markuu xagga joogaana uurkayga uu yahay 7 bilood. Waxaa dhalay waa maqashaa soman baayo. Wiilkii markuu xagga jooga 4 bilood, ina uurkayga uu sii weynaanayo oo mar walba maalinba maan ka dambe isoo xiriirinay maantay dambe waxaa dhacday. Adi waqtiga u socday inay fooshii qabatay, aad baan ugu rafaaday marka. Anaga markaas waxay noo ahayd waqti oo duhurada camal, ayagana habeen bay ahayd san filayo. Kadib alxamdulilah waan cunugii waa laygu qalay oo laygu abreeshimo waan dhalay markii dambe maasha allah. Waan u sheegay qoraal ba u diray, cod ba u duubay wiilkii, bis maasha allah wuu soo hambaliyay farxad. Meeshaas baa ilaahay ee farxaddeena xaggaas baan kasii wadanay. Waqtigu wuxuu isgurayba wuu imaaday mar kale.
wiilkii waxaan ka dareemay marka markii dambe uu guriga imaaday in wax badan uu iska bedelay. Markii dambe uu soo noqday safarkiisii labaad. Safarkiisii labaad wax badan baa iska bedelay wiilkii. Dee inaan ka dareemo inuu kisto qofkii uu qofkii hore uu aqaanay farxadda ka muuqatay jacaylkii iyo wixii aan ka waayay. Oo markan uu yahay qof anytime busy ah, taleefanku mashquulsan, mar TV-ga daawanayo, markuu imaadana ilmihiisa saa u eegaya, uu iska sii seexanaya. Waa. Kadib adi waxaa dhacday, ani shaki baan qaaday, waxaa dhacay sidan kugu moodin dabeecadahan, waxaa isbedelay. Isagana uu leeyahay waa caadi, waxba isma bedelin. Marka imisa sano kaa maqnaa markan uu isu soo bedelay kuu soo laabanayo? Hal sano iga maqnaa, sanadkii labaad dhexdiisa wey. Waa Ilaahay wuxuu qadaray haddana markii inaa uur noqdo. Waa cunugeygana wuxuu jiraa sanad iyo adi laba bilood. Waa uurka labaad isku nuug saa'id bay galo, isku nuug bay Soomaalidu yaqaanaan. Marka telefoonkanta saa u qabato halkan jaajarka laga geliyo afka u yara dhowe kana yara foge saa ugu hada hadda caadi waa sumca. Haa, dareemay inuu dib kurasho sameynayo uu de waqtigii ka dambe uu iga sii macnaha xiisa dhigayo. Markaas baa waxaa dhacday maalinba musqusha buu galay mobeelkiisa intaa soo qaaday. Waxaan dhahay haloo ma gadaashaa buu dad kala bartay oo macnaasma adigan lagaaga xiisa dhac ma iska egtid. Waa noloshayda maalintii iigu naxdinta badnayd. Adii taleefonkii aan baarbaaray baa waxaa ku arkay aroos oo macnaha gabar aroos oo meesha ka dhacayo de oo meesha wadanka Mareykan meesha intuu meesha u joogay ka dhacaya asagii gabar kala macnaha arooskooda. Markaas gabar guursaday oo Mareykan ku guursaday ani marka waan fahmi waayey arrinkaas wax xeelo noqotay maalla ma filaan ah. Markaan sii baaray baaray taleefonkii nafis walaalo waan dareemi karnaa, waan ku dareemeynaa qofkaagi iyo noloshaydiin cusub tahay aad ku aragtay qof labaad oo aad filaysay inuu adiga nolosha kula qaato aad u dhigato garabkiisa. Guurku ceeb ma hadduu guursanayo, weligeed bay dhici jirtay in lasla guursado, laakiin waxaa waraag uu ku jiray inuu iyo sheego ku dhaho de waa ka xaas kale baan samaystay sidaa la soco, laakiin inuu macnaha ana afka laga qoslo laakiin qalbigana layga jeediyo aad baa uga xumaaday. Bas waxba hadalyaan kugu dalinina adi meeshii buuq baa ka dhashay, waa weydiiyey maxay tahay arooskan goormay gashay, maxaad iga qarinaysay, maxaa sababay, maxaa ugu dhahay dhegeysuu dhahay gabadhan weba kaasoo horreysay haddaad u malaynaysa inay kaa dambi gabadhan way kaasoo horreysay haddaad ku qanacsan tahay inaan dee noloshan igula jirtid joog gurigaaga idib ku joog, haddaysa ahayn baagaaga qaadan karta cunugeygana halkaas ayay dhigaysaa. Waa adi ana markii wiilka hadal aan ka filanayn inba ila noqotay hadalkii arrintii xaajay noqotay familkeena u sheegay caley ugu dhahay way dhacdaa, waxaas ceeb ma ahan weligeeda la guursadaa gabar oo yareerkaaga dhaqo ninkaaga hadduu ku dhaqanayo ku jecel yahay afiirin, waxaas ay fiiri danta ilmahaada iyo adiga dantaada meeshay ku jirto. Waa aniga waxaan ahay marka qof aad qalbiga uga gubanayo oo dhibaataysan oo har iyo habeen iska ooyinay iska qalb moraal dilaacsan, int ilmo yar baan haystaa, int walaac baan ahay ku xanuunsanaya, asagii uu iga sii tegay haddaan daryeel kuma haysto. Mararka qaar markaa wacu taleefonka iga ma qabto wuu dhegeysanayaa,
بس مركا ويدين حولي حاسك يا وقت القادن هاي دي عادي سكري قد وقت يا كوكسوسي سوشال ولا و مركا ما ودي سكبر دوني عرور ولا هاي ما دام يكا هرسي ما يحرر وما يصدق كبرنا نحوداس أفرتنا بس قبنا هذه مركز سنة كي لبعض بانوسي لمعانية كذب حد عضي هدنا وقت يقول حوز قريبا عنقي كالي يعني فوشي قبطه دي مركز الأوبريشن بقول لها هدنا إنجلي ده أوبريشن كلا كلا ليسا تلافن كيسي واوعي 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 لايق مقامناي أنا يقف حنو سنبان دكتور كيبال جوغا فملكين وفمل أهدي وطباليسان الحمد لله مركا رأي تايدنا ويذي ويدا داليسي قرب تحليني تنتيك كذا الحمد لله من كلاتنا سيدي والي وقري وقري كوريغان معني لنكي إلا هدى إما سوى عيو تلافنكي مقبانيو الواحد عاد مر كتب لمبريدي صدر لا يقبله لمبريدي سوى لقاه بلاو ها موبايل كيس ميلو توكر هذه فيسبوك دين قطو دين قطو واتساب ميلو لا يقبل مركا علمي هي لبعض ما دش مي لبعض واندالي الحمد لله مريش بقى دالي لكن إلهي بيفضل أدو أمشي بكو جراو حدال لواتني لبا هاي هذه الحمد لله بيان هذا بدن كو بتهلين مركان إساقة تلايف نادي سلقا بلوكو يو لكن بيبي قعلو شو كو جري ماي وما لنتان فولني يو معان تلايف مكي سلايق بلوكو يو ليق قبوة ها أوكي واي مركان مركا قال وحاس دها طولو منو ليهي طولو ملغي يابا إنو دنتا يدو دنتا ومقتل لهي فملكي سمركان وحي إدهيان وحودها قبدي وان وعادي تريفون وإسوعنا بودهاي هوي اسم وعدين ميا هوي ديس أنا يمركان وحو تريفون كيس بيز بيز ويسو بريو سعلنيا لاهي اسكالي باتاي تت ومد السلام كاكا عدسنا إني إيدو لي مركان ولا لو أن كود عيني نما كان مكوس صادرة بيلك لكن مصروف كعرورتي بيلك هاد مصادرة مصروف حكاري سوما إن قفكي كل حريرني وكل حظو شب ما يسوى إن قفكي كل حظوين بو حوالة صادقة كرا عمالا بركا أكون صور شبي كرا ما يولا حوالي صادرة يو مركا ما حافظ يني ما دام أونيك وحافظ يني كاسو دوني وريرا إسهار فريستان ريركيني ريركودو een ma la isku dayay in la hadlo oo la raadiyo la yiraahdo day gabadha tan xaamada ku ay ku dhashay ee umusha ku ah xaqeedii iyo arurta familkeena markay waan telefoonkiisa ma qabanay ku dhigaysanay qabanay hooyada baa wacday marka aniga hooyada marka waa dadka banaanka ku iibsada tamaandhada iyo fiyaasiga iyo waxaas beeska soo iibsata ilmaheedana ana u weyna curadi gurigana ahaa wixii ay meeshaas ka soo hesho ilmihii yaraa iga yaraa ku korinaysa iskuul iyo waxbay kaga bixinaysaa anigiina ayada hadda la nolahay alxamdulilah wax dhibaataa ma jiro markaa reerkooda markaad la hadasho hooyadiis iyo dabcan hooyadii uu la xidhiidha hooyadii ma isku dayda inay la hadasho ku tirahdo caruurtan yaryar xaqooda iska du ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay wallaahi ma aqaan hooyadii loo marbay soo booqtay meelna waxay ii keentay daasad caaniyo sonkor yar iyo muhim beybiga dhar u keentay marna lacag 100 dollar bay ii keentay hooyo waxay tiratay ninka haduu sida noqdo xumaaday kama dabar xumaani karnee waa kula dadaalaynaa intay karankeena ah too iska garanaysaa qof umul oo guriska jooga oo hooyadiin hooyadeedana waxba maanta aan igu sii dhaamin noo yaryar haysata iska alxamdulilah lakiin ma sheegi kartaa gobolka uu joogo
si dadka gobolka la jooga ay u raadiyaano ay yiraahdaan de inaan tahay haddii uu reerkiisiina xog ka maqlo waa reerkiinana aanu ka qabanayn ma jeclaan lahayd in lagu raadiyo qayb informationkiisa ka mid ah magaalada uu joogo maraykanka way weyn tahay waa gobollo badan dad badan oo wanaagsan baa tiimka ku jiro maraykanka jooga waxaa laga yaabaa qayb la gobola inay jiraan oo ay joogaan gobolkuu joogo waxaa laga yaabaa inay gartaan waxaa laga yaabaa in ay la hadlaan oo yiraahdaan ee xusuusiyaan inay awlaadiisii iyo xaaskiisii uu ilowsan yahay hadeer si adduun kale uu ku jiro wagu ogyahaynaaad ba jeclaan lahaa in la iraadiyo lacalaba ilaahay soo sakhiraayo uu ilaahay bur ku soo dhuftaayo awlaadiisii israhdaade gabadhaadii awlaadaadii waxaa jirta bini aadamku labay u qeybsanaan qaarna ilaahay bay ka baqaan oo ka xishoodaan qaarna waxay siraahdaan ilaahay kuma arka bini aadanka iska dhisaan marka hadduu ilaahay ka xishoon waayo ma laga yaaba inuu bini aadanka ka xishoodo oo la hadla kula soo hadlo haddaad sheegi karto magaaladuu joogo maraykanka tenkiyunahala magaaladuu joogo haddaad sheegi karto allaahu mustacaanay magiciisa lambarkiisana qofkii markaa ku yiraahda anaa gobolkaa joogaa si bareefada u siinaysa marka wada gobolku ka joogo maraykanka waa gobolkee minnesotanka jooga lagu yiri an minnesota jooga yaa minnesota ka jooga gacanta soo taaga minnesota minnesota way fiicanay waxay tiray aniga shams waxay tiray aniga dad badan ba aniga soo qoray maasha allah way ka buuxaan reer minnesota magiciisa ma sheegi kartaa oo saddexan ama labaan ama hadduu naanays leeyahay meesha uu ku joogo cabdidheere muxuu shaqadiisu waa maxay taraaglayaasha ona maqashaan cabdidheere taraagle ah minnesota jooga qofkii taraagle ah ama qofkii minnesota joogo u dhuun daloolo kamuuniga soomaalida oo inankaa soo heli karaya inantaa luuqa ha u galo felow ha yiraahdo felow baag bay kuu soo celinaysaa lambarkiisa ka qaata hadda ka hor inan yaro saasoo kale aabaheeda maraykanka jooga raadinaysay waynu ula raadinay waynu usoo helnay waxaynu ka dambeynay in aabahaas inantiisi uu tuuray uu la xidhiidhay oo ay wada xidhiidheen oo wixii xitaa madmadowgii dhexdooda ku jiray uu ka baxay markaa timaadkaati dad wanaagsan baa tihiin khayrka jecel gabadhaas waa gabadh yar oo miskiinoo waxaweyaan umul ah ilmo yarna haysata faamilkoodiiyo waxba haysan culays la dul saaran ninkaa haddaad usoo heshaan oo uu waxbaba hadduu doonayo u imana gabadh caruurtiisa keliyata uu xitaa yiraahdo waan biilanaya baad kasoo dhamaysaan ajar baad ka helaysaa culayskaa saaran haddaad la qaybsataan inantaa ajar baad ka helaysaa qof kasta oo muslina qofka muslimkae walaalkiisa mas-uuliyad baa ka saara qof muslina walaalkaa markuu dhiban yahay aakhiri ilaahay hortiisa kama dhaqaaqays ilaa aad ka jawaabto qofkaa muslimkae walaalkaa maxaad u qabatay waxa ugu yar ee aad u qaban kartid ku gaarsiin karta ku caawin karta waa duco haddii aad markaa wax ku tari karto haddaad wax u qaban karayso haddaad caawin karayso waxaweya waa xaqu kugu leeyahay qofka muslimka marka inantaa ha la caawiyo muslimnimo ha loo caawiyo soomaalinimo ha loo caawiyo haweennimo ha loo caawiyo hooyo umulo waxba haysan maanta inay tahay ha loo caawiyo ninka reer minnesota dhexda u xidha inanta falowgareeya falowgay idiin soo celinaysa informationkiisoo dhamaysa ka qaata yaa walaal mararka qaar waxaa isdhahaa mid qaar waa adduunya malaga yaabo dhibaatooyinka dhantaad ka baxdo nolo qurux badan samaysato ilmahaagii kuu koro asagana berito soo sheegto inuu ilmo dhalay ama isagana malaga yaabo inuu ilaahay imtixaan oga dhigo inuu ulaa dambi uu dhalay oo berito kuba